deeq ay soo direen hablo muxsiniina oo ku nool magaalada Ottawa ee waddanka Canada ayaa waxa la gaarsiiyay dadka abaartu caayreysay ee ku nool deegaanka Ragcadeeye ee koonfurta degmada Ceerigaabo deeqdan oo dhameed 60 qoys ayaa waxa bixinteeda loo soo wakiishay saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar waxayna ka koobnayd bariis daqiiq saliid iyo timir ugu horeey waxa faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi iyo sida loo qaybiyay saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo isagu deeqdaasi wakiil ka aha goobta aanu joognaa waa Ragcadeeye oo ku taala koonfurta magaalada gabo waa deegaanada ay sida baan abaartu saameysay deegaanadan waxa jira dad aan xoolahi midba uga harin dadkiina ay khatar ku jiraan ee maanta waxaanu soo gaarsiinay deegaankan Ragcadeeye deeqdan 60 qoys oo isugu jirta bariis daqiiq saliid iyo timir waxaanu ugu talagalay in dadka aadka u jilicsan aan loo qaybiyo iyo deeqdaas waxa soo diray hablo muxsiniina oo ku nool waddanka Canada gaar ahaan magaalada Ottawa waxay soo direen deeqdan $1,307 oo aanu markii aanu u bedelnay raashin ka noqotay 60 qoys hablahaasi inta badan waxay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu haleeleen waxay nagala soo qayb qaateen meelo hore waa hablo Ilaahay barakeeyay oo mar walba ku hawlan in ay dadkooda abaartu haleeshay ay wixii ay ku caawin karaan ay gaarsiiyaan runtii iyaga laftoodu way iska soo ururiyeen mar walbana waxay arkaan dadkooda markii ay arkeen halkan dadka qaar oo caydhoobay oo xoolaba u harini waxay cunaan aan haysa ayay u soo qoondeeyeen inay u soo diraan cadadkaas oo ay yidhaahdeen gaarsiin deegaanka Ragcadeeye oo dadka u sii raashin iyo waxa ugu dar Ilaahay waxaanu baryayna hablaha iyo kuwii ka horeeyay iyo kuwa soo wada intaba wax khayr la ugu bedelo wixii ay ku soo deeqeen waxa iyaguna dhankooda deeqdaasi ka mahad celiyay dadkii loo qaybiyay caawimadaasi 60 ka qof ayaa soo gaateen waynu qaybinay wayna fadhiyaan waana dadkii caayroobay bay u badan yihiin dadka qaar baa ku dhex jira aan baba ugu harin xerad xerad iyo meesh iyo gowaana hogan hadda waxaba ugu daran biyo waana laga ninka neef neef meelaha ugu harayna ceelkii waaba ka xidhan yahay adeer oo shidaal buubalay hablaha Canada hawsha ka soo dirayna Ilaahay aqsaa mariyo wax khayr qaban Ilaahay hog hablaha maanta deeqda noo soo diray waan uga mahad celinayna mahadana Ilaahay ba iska leh Ilaahay baa rakeenay wuu Ilaahay wuu noogu soo dhiibay waana lana soo gaarsiiyay dad maxay ahay tooy aad u hawlana waanuna abaarto aad iyo aad bayna noogu xoogan tahay maxay ahay tooy xoolahiina de waa gaag yar ba ka haray 8 neef ba xerada noogu jira geeli wuu dhamaaday caruurtuna waa agoon haraa iyo deegaajaaba noogu ka tixintay intatan hadeer haatan helayo dee muddaanuba ku sugaynaa kuwa na gargaaray noo keenay risiqa yaana filanaynay aanan ogey ilaahay ha ka saacaasa mari raxmaadkiisa ilaahay ha siiyo qanaacaadkiisa ilaahay wax ruuxa u dhaafay laantii gurigeeda la tegay ee la sii sawiray geel iyo adhibal si arkay baxay baan dee keenayda ee risiqa noo keenay ee nagu soo guulatay ee maanta halka Ragcadeeye meesha la yiraahdo inuu ku qayay ilaahay wax roon ha ugu hay ummada uu noo sakhiray inuu nimceeyo inuu gargaaro inaan guul darro ka noo siday ka siday baanu ilaahay mahad ugu celinayna hablaha Canada ee la jawaab ka soo baxday ee nala sheegay anagu dad baahane abaanu iska ahayn deeqdoodu halka ay noogu timi in ilaahay gargaaro xoogoodana u nimceeyo barakana ilaahay siiyo ifiya akhroona gargaaro baanu ilaahay uga rajaynayna Canada deeqda nooga soo diray waa u mahad celinayna aad baanu ugu ducaynayna in ilaahay ka abaal siiyo سعيد مصفرح سبتي في عرقابه.